أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود واد ورايال كسود واد كنالك وحقود مقال كين ما انتوح وكساب سنية هاي كانفا انت مقال كين كوكد جيرنو ان شاء الله وحين لو ذاك دونا سيلا يسدح قضب اوكلا قضب كوبا دونو نقن دونو ومحاي كانفا محاصر لو استعمالا مركان فهنو وحي تاي كانفا اي وحيابا لو استعماله وحو قد بدونا قضب كلبا دونو نقطونا ان شاء الله هون بيجك كان فايليد هاي سيدا لو استعماله وحيابا وكوكوبين هاي وحيابا وكسينا يا تنبليديسكا لما وحالا لو حكوكوبين هون بيجك اسمر كان فهنا كيدي بوحا وقود بدونا قضب كسدحات او نقون دونا انا انتقنو اريد بيجك انا شرحنو اريد بيجك سيدا وحي تنبليديسكا لو ببدلو سيدا مد عصب لو بلابو لما وحي قسي اريد كإريدينكا سدحاس قضب ايا بيسو مقال كينا ان شاء الله وحارجينا استحاس انا كفافا هيو مركا وحارجينا يا مقال كا مركا دمستيد انا تكانفا وحبدا كفا سنة دونديد هاتنا وحين نقذك لينا مهمة دا مقال كينا بلسين تينا مقال كينا قذك لين كهر وعنكا عسنا انا مقال كلايك سارتيد سيدو كالنا كانال كا سبسكرايب سارتيد ودما سنتا هاي سوريو مركا ليتو قدبك كوبات ايان كبلاب دونا او اه ومحاي كانفا محاسا لو استعمالا محي سكا كوان تهي اين هورتي كانفا و بلاتفوم كاسو لوغو تلقالي ان لوو كريت كريو وحيابها قسي جرافيكسكا اين وحالا لوحي قسي جرافيكسكا ايا لوغو تلقالي ان لوو كريت كريو وحيابا لو استعمالو حاكمي دا سوشيال ميديا جرافيكسكا سوشيال ميديا جرافيكسكا وحاسو غلايو اين انستغرام بوستسكا وحاسو غلايو thumbnailiska sida youtube ko kale to waxa soo galaaya bannerka waxa soo galaaya logoyinka waxa soo galaaya coveriska waxa soo galaaya profileiska waxa soo galaaya boriska iyo waxyaabo badan videoyada yar yar ee ediska ee waxyaabo kala duwan oo kala duwan adii graphic wax alaal wixii qusay graphiciska ayaa loo isticmaalaa waxyaabo ay ka kooban tahay canvana wixii noqonayaan templates waxyaabo diyaarsan in waxa ku siineysa marka canva isticmaalaysid laba qaybo ina template diyaarsan suuqaatid oo wax ka bedelatid ama say ina hadii bilowdid design yarka design kaaga hadii bilaawatid ama drag and drop isticmaashid elementiyada waxa baa isticmaalaysid meesha kaleysa editing page ka ina adiga bilaawatid ama say ina maxaa ahaayto template soo qaatid kadibna template kaas wax ka bedelatid labadaas qaab baa isticmaali karta templates kaas aad bedelinaysid ay ruuxooda laba qayb isii noqdoonaan ee waxa jirta canva laba qaab in loo isticmaalo oo ah ina akoon viriga isticmaashid iyo ina akoon bro isticmaashid akoon viriga marka isticmaalaysid waxa ugu duwan tahay akoon broga in templates ka meesha ku wada jiro ma wada isticmaali kartid marka isticmaalaysid akoon viriga laakiin wax fiican way ku jiraan oo isticmaali kartid template iyo qurxan u bedeli kartid ku jiraan laakiin template kasta ma lagu ogola qaar bro ee qaar kas broga waxa loo ogol yahay waxa lagu ogolaanayaa marka muxuu ahaayto akoon bro afrotid akoon bro macnaheedu waxa waa lacag la bixiyo bishi macnaa kristaamla ya noqonaysa macnaa kristaamla ya noqonaysa bishi 20 doolar amla la baxaa marka waa la bixaysa lacagtaas kadibna wax alaal wixii template ah waa lagu ogolaanayaa waa isticmaali kareysa laakiin marka isticmaalaysid bitcoin free ee clear waxaa lagu ogolaanayaa wixii ayga ay broker dhiginin kuwa free ga ayaa lagu ogolaan doonaa marka templates kaas aad bedelinaysid waxaad bedel doontaa da free isticmaalaysid kuwa oo maxaa hayto oo oo friiga eh kuwaas ayaana bedeli doonta marka waxyaabo ay ka kooban tahay waa templates kaas oo bedelinaysid ama say ina hadda adiga mid cusub bilaabatid sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalo canva waxaa ka mid ah inaad design yarta design createdid oo muxuu ahaayto ahaystid oo adiga leedahay kadibna ayada ruuxida sida kuwa oo broga lacagta camal u saarayaan oo kale sacabalina ugu gidatid oo kaleeto na waa u isticmaali kartaa qaybs waa qayb kaleeto laakiin anaga hadda waxaan kusoo muqaalkana ku qaadan doonaa sida anaga muqaaladeena ama sawiradeena ama wax anaga taa u bedelno kadib ugala bixi lahayn si aan meel kale u dhigano kale sida Instagram aan dhigano kaleeto inaan maxaa ahaayto cover Facebook camal ugu sameysano kaleeto sida wax ugu sameysan lahayn kaleeto kaas ayaan ka hadli doonaa muqaalkana insha Allah waxa rajaynayaa qodob koobaad inaad fahantay oo ah waa maxay Canva maxaa loo isticmaalaa maxay ka kooban tahay haddana waxa ugu gudbeynaa qodobkeena labaad oo ah inaan ka hadalno wax alaala wixii ku qusay homepage-ka oo ah homepage-ka interface-ka marka Canva soo furtid waxa ka hor imaan doono
ساو قلب كلوات إن هرتي وغورين مكا كان في السوق اللي سيد إن وحكا قلي كرتا موبايل كان واكا قلي كرتا واكا استعمالي كرتا لابتوب كان واكو استعمالي كرتا لكن أنا قاعد ديرتان قيبت هوري وحان كسو قد بدونا لابتوب كا إن شاء الله قيبت دنبوز قد يا إنا موبايل كان إنتو توسو إن مركا مركا لابتوب كلا جوغو لابا قابا وصو قلي كرتا قابكو أوه إنا محو هايتو دولود كريستيت أب كينا دولود كريستيت كدبنا كسو قشيد أب كا أما سي إنا محو هايتو كروم كا عادي إنتاسو كعستيت محو هايتو كام فرات كام قرتيت أكدبا سو قشيد لكن أوريدي مركا استعمالي سيد محو هايتو أب كي استعمالي سيد انترنت او باهانتها مركا استعمالي سيد كروم كان اكسو قليس ان انترنت او باهانتها مركا مرلي ادا انترنت او باهانتها كروم كسوق العادي هان مع اب السوق اللي بيسابه لك ادا اب كي ربتين اب كوالا سو دي كرتا كدي بنا محوها يتوا وهالكا ساكسو قلي كرتا لك ادا انيقا وحان كي استعمالا كروم كا وحان قرايا قول كا يتاقا كدي بحان قرايا canva.com canva.com كده من ترى يعني ليه هاي مر ألا لا مر كا إنتر ترى هذي تروحوا كسي دونا هوم بيج كا لكن هوم بيج كا وحقه رأي أنا جهر رأي مستعين غري مر كا أديك كعصبت هاي وحقه كسي دونا فورم ير فورم كاس أو معنا أستعين غري إن سدح أبشر يكسي دونا إن محوها يا تفيسبوك كا كوحرتي تدا لابتوب فيسبوك كويستمعش دوكلات فيسبوك أنا تروس وحرتي تدا كون فيسبوك كا كويستمعش أما سي إن محوها يا تا جوجل كا دوكلات كوحرتي أما إن إيميل كهذا السوق جلسيت هذا جيميل عصبينا جلسيت مركز استحس أبشر ميت كارتيد أيك سوق جل دونتا ميت كارك سوق جلسيت كدي مركز سوق جلسيت كدي بحقو كين دونا هوم بيج كان مشان أيا إنترفيس كا إن كان فها وحيابا وكوبي هاي دمان وحان إنا فانا يا رجينا إن شاء الله مركو حشرح دونا قيبتان أيا شرح دونا كود هريتو حكى بلاوينا قيبتان أو توب باركا قيبتاس كوريتو وحيابها ايكا كوان تهي قيبتان كوريتو وحاواي تنبليدي ديارسن ايو وحي سوكو جيران وحاها دي بلابيس ميشا وحو كولي هاي ديزاين سبوت لايت كان هدان بلونو اي وحو كولي هاي هل تيح كور مرنينا انتا وحالوغ تلقالي انا محو هاي تي ناف باركا انا مجيس كان يركا انا مينيو كان انا قرسيتو كليتو اما سنتراد ماشي انا لوغا دا وصارن على سكديب ان ماشي انا تو وحو كلي هاي ستارت كرييتين انا لوغا بلويت لوغا ميكر مركا انتن بلد مكسينا ايو تروس حكو جينا ايا ان ايديد بيج حكو جينا ايا ومركا لوغا ميكر كلو فتيت waxa tagaysa wuxuu ku leeyahay start design and custom logo kadib marka ku dhufatid waxa tagi doonta in edit page kaga ay ku geey doona edit page ka wa gaari doona hadina ku mashquulna marabo home kaniga ayaa ku noqonayna in ka qadqaalaysa كدي محايبها نحاول وحيبها سمين كرتزو كله فلاير ميكر سمي بالكير كأي فور تعمل إيه بانر كسمي وكدم بيوت يوتيوب كده شيء سكو كله تو بانر محاسلو يقانا بوست سمي وحيبها وإنا سمي وحيبها وكله هذا بلو عمل هذا سمي عمل وأنا يعني وديارسين وحان واحد ديارسين بستيشنز بوستيس ماشان أذوق تمبليتيس إيه واحد أبلا وكرتيد مفانتين بسنس كا وحيبها قصي بسنس كا وحلا بلحي بسنس قصي أو يوم يشان قصينا يا وحكة تمبليت ديارس وحياه دن وتمبليت ديارسن education is good education is good teachers schools students وحي وح برشة قصي وكلتو balance and pricing ماشان وحكو كل شيء يا free يا برو يا تيمس كا free كان وحكولي يعني العقلان اللي استعماله أو for anyone wanting to design anything on your own with other and it is free or whatever يعني free عمل واي كان لكن العقل اللي بحي كان لعكت كان لبحاي كبدنا على لسي بحا سجنا أو تيم يحاس عمل أو شقيان ليرن كان وحواي أسجى بحكو براي بو ميلوك سوق بيواي بلوجز ير أو حابة شرح عيو أديت سالان أقول كلنا كلا بلوجز كا بلوجز كان ميلان وحكو سوق بيا وحكو سوق بيا أرتيكل أما بلوجز ير أو بحكو شرح عيو سالان ديا what is brand management and how to do it well يعني عشر كعوان كان ايو شرحا يا ايو وحكا براي 5 lessons on effective design process from teams
use Canva. So تسالان داكلو فتوك لا ساكو سيدو فتيد بين بلوغان ايو شرح دونا ان وحياو بلوغان كساب سندن ايو كسي دونا سيدا دايو جيتا سما عشر عادي عمل واي بلوغ عمل قيف تاسنا وحي نقون ايسا ليرنك وحي نقون ايسا انو اسيق بلوغي وكسو قد بيو او دادك وحكو برايو او دادك وحكو برايو انو كسو قد بيو saw markee in qaybtan way naga dhamaatay qaybtan way naga dhamaatay in meeshaan waxa ku leeyahay app-ka download gareeso meeshaan waxa waa settings-ka profile-kaaga waxa waa sinax ka bedelatid ee qaybtan waa loogada kan oo soo noqdoona qodobka naga labaad meesha ka bilaabi doona waaye qaybtan markee qaybtan waxa waaye in maxaa ahaay to na geeska naf barka ama lefty barka akoonkaagi waaye waxaan tusaalaa meeshaan templates-ka waxyaabaha templates-ka la helo dhan ayaa geleysaa qayb mid ka koreyso home-ka ahay oo home-ka ahay mid ka koreeyo home-ka ahay oo meeshii hadda interface-ka ahayd qaybtaana waa templates-ka wax alaal wixii template helo ayuu ku sheegayaa business-ka social media video-ga marketing-ka waxyaabaha template-yada kale waxyaabaha wax ka diyaarsan macnaha adiga mid ka aragtid adiga taqaanid adiga ayaa dooranaysid ma fahantay adiga ayaana dooranaysid waa qaybtan waxa waaye projectska waxa waaye waxyaabo waxay jiraan adi hore u diyaarsatay jiraan qofku markuu wax diyaariyo oo dhowr wax ku sameeyo waxyaabaha camal hadda waxyaabaha camal aniga sameeyey waxyaabaha hore uu sameeyey camal kaleeto ayuu meeshan kaaga soo bixinayaa ma fahantay meeshan waxaa laga helaa tooliskan waxa waaye waxaa isticmaala dadka oo maxaa hayato oo rabaan inay maxay hayato ee lacag si sameeyaan tee design yar diyaariyaan kadibna ee lacag ka gadaan aniga hadda akoonka isticmaalaayo waa free oo maaha mid biro maaha waa midka freega ayaa isticmaalaya marka qaybtan waxaa isticmaala dadka oo maxuu hayato design yar intay diyaarsadaan kadibna doonayo inay maxuu hayato kaba dhigaan oo iibsadaan camal doonayaan ayaa qaybtaana isticmaasha halkaas waxaa u soo gudubnay maxuu hayato lefty barka iyo top barka qayb soo labaas qayb inaa sharax arjinaya oo fahanteen meeshaan yani ilaa hadda wuxuu kuu sheegayaa le templates qaybta hoose wuxuu kuu tusayaa projectskaagii waxa hore u diyaarsay recent design iska waxyaabaha yani hore u diyaarsatay camal projectskaagii ku diyaarsatay waaye qaybtaana yani waa weli wuxuu kuu tusayaa whiteboard-ka facebook waxyaabaha ku samayn kartid camal oo kuu tusayaa meeshaana oo kuwana meeshaan waxaa loo isticmaalaa sirchi wax alaala wax xaarabtid inaa muxuu ahaayeet aa wax ka diyaarsid ama tembleteka doonaysid inaa wax ka diyaarsid tusaale haddaad doonaysid oo kaleeto banner haddaad doonaysid oo kaleeto instagram banner haddaad doonaysid youtube banner oo kaleeto waxaa leedahay youtube iopsi saxina qoraay tusaale waxaa qorneysaa wax alaala waxaa u baahantaa ayaa qorneysaa waxaa qoreysaa tusaale youtube aa qoraaya tusaale ahaan youtube banner aa rabaa oo kale inaa sameeyo waa kana horooba kaaga soo baxaaba youtube banner sameeye youtube intro sameeye youtube banner markaa dhaho wuxuu isoo saari doonaa templates-ka quseeya keliya youtube banner templates youtube banner templates oo kuwaana wax alaala wixii template oo quseeya youtube-ka ayuu kuusoo bandhigi doonaa markay qaar waa bro kuwa broga hadda waa kuwaana oo kuwan waa lacag scraf qofka ayaa caadi uga gadanaysaa kuwana waa bro oodo akoonka kareysatay maxaa ahaayeto wuu kuu furmaayaan haddaada free isticmaala hadda aniga free aa isticmaalaya hadda kan camal bro maahan mid caadi baydna maahan oo qofka caadi uga gadanaysidna maahan waa mid free ah asagaa ku dhufanaysaa kadibna waa babedelinaysaa sawiraantaada iyo qoraalkaaga ayaa ku babedelinaysaa waa laga kan camal oo kaleeto waxyaabahan tusaale adigu wuxuu kuu saaraya wax alaal wixii template oo meeshaas waxaa qoraalka meeshaas ku qortay quseeyo kuusoo saaraya ma fahantay sirjibokskaasna waxaa loo isticmaalaa waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa marka upload wax markaa wax soo gelinaysid camal waaye marka oo design aaratid inaad soo gelisid waxyaabahaas qaybta waxaa rajeynaya insha allah inay naga dhamaatay homepagekan dhammaan waxyaabihii quseeyo lefty barka top barka iyo qaybta hoose projectska iyo muxuu ahaayata templateka arabtid sidaa u sirji garaynaysid hadda waxaa geli doonaa create designka designka sida loo create gareeyo
قلبك نجا سدحات يا أنت النواجع بلا وضو نادو إلى نويد ما قلبك سدحات مركا مركا ديزاين كريت جرينيس أما أدونيس إنا واحد ديزاين ك ديزاين ك مركا ديزاين كريت جرينيس أما أدونيس إنا واحد ديزاين كريسيت وأنا تقانا يعني واحد ديزاين كرينيس تصال وحارتاينا ديزاين كريسيت إنستغرام بوست إنا ديزاين كريسي إنا ديزاين كريسي عربتا مركا واحد قريزة وح أرتيدا قري إنستغرام هذا قر هذا إنستغرام هربك صباح وح على الوح إنستغرام قصي وقصة سارة وح قصة سارة إنستغرام بوستي وح قصة سارة سوق سكوير سوق بورتريت وح قصة سارة إنستغرام بوستي فيديو بروفايل بكتير كا إنستغرام ريل إنستغرام إستوري وح على الوح إنستغرام قصي مرك أديك متك أدون متك أرتيد أيا دور نسا كدي منا أسرع أيا قصة بيحدون أسرعنا بلود مركا مركا كري أمحوها يتا بلابيس محوها يتا ديزاين كا بلابيس إن تمبليتي ذا أيقو ديارسان ملها ناكليسا تمبليتيس كو حقوص صار دونا قبتن حقوصي دونا أو محوها يتا وح أصو دورة تمبليتيس كو قصية أيا ماشان كا قصو بيحدون قارنا وبروس إذا مركا وكلاتو قارنا وفري قارنا وبيت مركا قارك فري جا استعماله صار كان وكلاتو وفري أسرع يا وح كبدل دونتا أسرع استعمال دونتا سيسورد يوح يلوك ببدل عقب كسد حال يا كل يا جود قلنا هذا إنا قسم مرة وإيد بيت كان دنا رواينا شرحوا لين سو مركا مركا ديزاين كبلا بيسيد كريت ديزاين كسوح كوقا بنيسا ووحاس إنت كوقا بنيسا وح كوقا بنيسا إن محوها يتو وح على لكري ديزاين كأدوني سيد أدور تيت كدمنا هالكاس أكبلو ديت أي كوقا بنيسا مركا قطب كاني لوات وهاي وهايت إنا شرحنا هوم بيج كا وحابة وكسب سنجي هاي إنتان أيوك إجا بيكوس وافهنتي إنا فهنتينا يا رشينا يا وحن جود قلنا قلب كنا سدحات وإنا أنو إم حوا هايتو إنا أنو إريد بيج كا أو وح إنتا تنبلي دورنا سيدا وح قبدل لين أما سينا محوا هايتو لسان عصوم تابلونا أو وح أو محوا هايتا هذا لسان عصوم بلابلين أو قصمة سالهين يعني إريد بيج كشرح دونا قلب كنا لوانا هلاهان أيو إجا مركا قلب كسدحات أو إنا تكتيد إريد بيج كا إريد بيج كا مركا دونا سيد إنا تكتيد مجرتو ميلا كدو فني سيد إريد بيج أو غرا إريد بيج كتغي سيد لكن مركو روح اسمينيسا إن وإن ديار سنتا كو ديار سنتا هاي ديساين كا موحي أدوني سي إنا ديساين كريستيد وإنا مسكح دا كوي ستيد يعني وحكو دا إنا تقاني بديحا ديساين كريستي ربتي هادي فلاير هايين أدا أسعوتي إنا ديساين كريستيد إنستغرام بوستي أدا أسعوتي إنا ديساين كريستيد لوغو وحي أدوني سي إنا ديساين كريستي وإنا مسكح دا كوي هيدا سي أمرك إريد بيج كو تكتيد وح اسمينيسا كو دهوري وحكو فنيسا كريير ديساين أو إنا ديساين كاغا بلوديت كديمنا ماشي واخا كوريسا وخي ادوني سينا ديزاين كريزيتد تصالان هاد دوحا اكزامبل هان او قادنينا انستغرام بوست يو كليتو انا ربو انا مخو هايتو ا ديزاين كري انا ربو مركا واخ على لوخ انستغرام كو سابسنا انستغرام مركا قورتيد با وي كو سو بخايان واخ على لوخ انستغرام كو سابسن او لا سمين كرو سو مركا ميد كا دوني سيدا كو دفسنيسا ان هدا انيغو كو دفسنايا سكوير كو كليتا كو دفسنايا marka ku dhufsatid kadib halkaas ayaa waxa ka tagi karta edit page ka yani edit page ka waxa ku iman karta ina soo doorato design ki aad arabtid ina design gareysid kadib ay edit page ka imaanaysa marka waxa lagu diyaarinaya wixii aad soo dooratay size kooda wax leega lagu diyaarinaya meeshan size ka markasta wuxuu noqon doonaa design ka adiga soo doortay marka create design dayday size la mid ayaa lagu diyaari doonaa hada size ka waa size yani instagram post square ay hada ina flyer am taqaan aso doorto kale waxa lagu diyaari doonaa warqad tan oo kale tan oo kale jeexa ama A4 amal warqad amal lagu diyaari doonaa yaani adiga design ka soo doorto wuxuu ku saabsan yahay size leega inta lagu diyaari doonaa intana waxa lagu diyaari doonaa dhamaan wixii as design ka soo doortay wax alaal wixii template qoseyo dhana inta lagu diyaari doonaa event markay sharaxaad guud waa intaas yani laakiin habal habal am taqaan hada u bilaabeyna qaybtan koran ka bilaabeynaa toobarkan ka bilaabeynaa ugu horreyn horta kan wax ku sameynaya homekaagu kugu celinaya homekaaga marka aad tiina ku noqotid meeshada ayaa ku dhufanaysa home ayaa dhaysa kadib homeka ayaad ku noqotoonta file kana wuxuu ku sameynaya inaa maxaa hayaato mid cusub aad ku soo dirtid ina file soo gelisid waxyaabo meelahan laga helhelaya inta ku jiraan ina download gareysid ina ku bitraahdid waxyaabahaas camal ayaa ku jiraan file kan
كنا وحيا ولا عقل عقل حاس كساب سم واي واي قد بينا كان وحواي أندو يريدو وحي أقدم بي أسميسي إنا كنقود سالة كان كليتا ديساين كان كليتا دورتا استمر كعرو إنا كنقود وحي أبشن كا متلابدا هاد دقال إنا كنقود مر كعرو حالي أندو علي هاي كنترول زينا وادي كرتا تانا سيزو كلا ريدو واي ذاك سور جيت كيدو واي تانا جانجيس كاسيف غرينيسا كان وحواي إن مقع إنا أولو بحديد وحان أكلت وحزميني سيزو كليت إنا مقع سكل بحديد سالي إنستغرام بوستي أكبر كرتا وكلي بوستي مي معنا السحقرة مركا إن كنا وترى يعني وحي عمل نجت عمل كان فا إن بروجس أجت ترى ده ترى كديب يعني لا إن وح كلي دهنا محوها هتو وح جلسة نجت ده سي ترى ده كل وح جلسة كلي دهنا كاركاي وحاس يعني جلسة عمل وكذا كنا وكون كاي ماشي أنا وحاس تعمل دهنا مركا دمي ستيد محوها هتو لسان كاغا دميستر تيت كدي ميشاس ايا شير دي دونتا حيادن وحيا بدنا كجيرو او كردوين ميشا محاواي دروب لون كسيركا وحو كجيرو هديا رتيت انا كليغا اكسس غريسيد معنا انا كليغا عرفتيد او كريتو هالكا سيا دورو كرتا مدا اني وين او ميشا بابليك ديجي سيدنا وحيا با ميش كجيرو عمل فريق عملو نقونا بابليك ايا سنوغ دي كرتا سيدو كليتو ان ميشا انا وحكو دي هاي دولود مكا دولود دايد هالكا انا قلو فاني مركا دولود دي دونتا هاد معنا وحو دويا ان محو هايت وحمو بدور نسي وعلو دولود كرينا مركا يرسان اس ام بيتي وكدويا معنا لكن ادو تي ميشا اندن وحين قد دونتا بلوغ يعني وحي اوغلان دونتا انا وح دولود كرسي كدم دولود ايا قلو فدونتا ميشا اسنا اوبشن وكسي دونا او اي محو هايت بي انجي ان جي بيك فيديو وقف وحي اكريبتد انا متقانا وكون نقطة ديسان كاغا يوكسي دونا عدو وحي وشقين لاي بكوس ديسان كاغا با ام بي تي او ببرين ابا بانتي مركادا qaybtaas waa ka dhamaanay sarjeena qaybtan sare qaybta ugu muhiimsan waa dhinacan dhinacan waa dhinaca ka maamulaysa designkaaga horta ugu horeen design markaan kan ka bilowno kan ugu horeeyay design designada templateska iyo waxyaabaha bedelinaysid oo designka aad soo dooratay qusay ayaa meeshan keliya so dhammaan template-yada dhan halkaan ka helay halkaan ku sii horo oo soo sii wadanay baashisa ka wadanay in sidoo kale wuxuu leeyahay qayb kala duwan template-yada oo lagu soo bandhigo muxuu hayaato ee lagu soo bandhigo Instagram posts-ka waxyaabo kala duwan oo sidoo kale Republic Day oo kale to maalma xurriyadda la qaato kala template-yo qosay si aad tiraadid oo kuwana inta ku soo badina India mission ka buuxdo waxyaabaha oo qusay ku soo dhiga marka adig mid kaartay doornay midkay aan lacag ahayn oo kaleeto ayaa doornay qarkood wal lacag qarna lacag ma qar wa bro qar rofi sala kan oo kale wa doornay kidimne sawirkaaga soo gashanay sawirad meel aad tago waxaan doonayaa inaan ku qaso laakiin sala sawirkaas kale ma ka bedeli sawirkaas kale iska bedeli sidoo kale daad anku soomaaliyeed saartay inaan ku dishido kale anankaaga ku bedelni ama ciidankaaga calan kursiga ku bedelni magacaas waa bedelni kan hoos ku qor waa bedelni saamala u bedelni tibilitiska da ku noqdo so tibilitiyada marka saas ku duwan yihiin waxa midka doonaysid designka doonaysid oo halkaan aya ka doornay qaybo kala duwan ay ku jiraan quotation daarto koto hawaay waxyaabaha maart qoraalada yar oo Instagram kala soo dhigo kale xigmadaha kale to ayagoo diyaarsan waa kuwana sawirro qurxan kuwa qoraal kale qabaneysa muxuu ahaayto qoraalka ritsa meesha isku qorneysa waaba diyaarsan yahay waxaaga dhan way ku diyaarsan yihiin howl fududays ma fahantiin product soo kale daarti soo kale ina qof waxaysiyo kala daato kale alaab dukaan leedho kale artina waxaysiyo kale to product saaraysani meeshaana kraasani adi wax alaal wax badan product oo kana sawirka template ka soo dooranay kadib alaabta sawiradooda ayaa ku bedelinay alaabta heeyada ayaa gelgelinaysa magacyada ku qornay dukaankaaga magaciisa ayaa ku qornaysa ma fahantiin waa kan amal oo kala daad doorto magacaaga waxyaabaha qoraaladaada waxyaabaha u qabanaya oo Soomaali tusaalada dukaanka Soomaali baad waxaaga ayaa Soomaali yihiin oo kale yaani waxaaga ku bedelinaysa ma fahantay si fudud marka wax dhiba ma jirabo halkan template-yada saa looga doortaa tusaalo kale to aad maxaa arkay
food oo kale to sala maqayd ama cunno waxa rata inay xaysid post yar oo maqayd yar inaa tirad maqayd sala furo kale to dha asmini inta ka soo toornay kaliska waxyaabo diyaarsan kan meelahan ayaa magacyadeeda ku bedelnay meelahan magacaa ku bedelnay ee lacagta waxa sagadeysid yani saas u bedelnay dib dhama jiro template yar oo diyaarsan oo qurux badan ayaa halkaas ka sameysan kartaa markay template iska saas ay loo asas ayaa muxuu haayto loola tacaamula markay mutaqaana hatta marka template ka soo doorto food ka soo doorto food ka hatta ku sii kala qaada meeshan wixii qoseeda in food ku sii kala qaado food menu oo kale to een een muxuu haayto restaurant mini oo kale to yani waxyaabaha oo qabanayo kale to wax tixtixaayo kale template tixtixaayo kale to adalkaana kama maamulnay template ka nooc inta ka dooranay nooc marka soo dooratay nooc noocaas nooc ka sii noqonaya dana sii doori karta marka template-yada oo qoseeyo design kaas halkaas ayaa ka maamulo karta oo ka soo heli karta mid kale baad oo ah elementiska ee waa waxyaabaha maareeyay gaayeen arrowska lineska circle-ada heartiska waxyaabahaas oo dhana waxa loo yaqaan elements dhamaantood waa isku dhaala laakiin graphicska photoska videoska ee waxyaabahaas dhan ayaa loo isku dhahaa elements hadaartid flare oo kale inaad soo qaadato oo kale daartid page cusub oo soo dare badanka waxaa loo adeegsadaa inaad page cusub soo darsitaa badankaas loo adeegsadaa marka dhahaysid beej cusub igu soo dar halkaasaad taabanaysaa qaybta oonana mar waa fiirinaa qaybtana marka hore kasoo dhamaana marka waxaa ratid aa soo doornay adaa ratid arrow down arrow hoos fiirinaysa daartid oo kaleeto kuwana askan kaaga soo baxayaan qaar lacaga iyo qaaraa lacaga ahaynba dhammaantood halkaas kaaga soo baxayaan adiga mid kaarti dooro tusaale frameka oo kale hadaa frame rise oo kale meeshayna ka raadsanayn frameka waxaawaaye baalada sawirada la dhexgeliyo oo kaleeto kaadi frame wixii artidna halkaas waa kasii rajigarayn kartaa haddii ay dhib kugu tahay inaa meesha iska wadawatid oo kale frameskaoo kale hadaadaa dhaho frames inta kaaga soo baxayaan oo kuwana ayagoo tiro badan sawirka artida marka gashanaysaa tusaale had meesha hadaa rati inaad sawir soo geliyo oo kale photos aan tago kaakaas waa tagi doonaa muxuu hayto teeda kale markaa sawirka meesha gelinaysa sawirka kliim ku dhufanaysa waa soo jiidee saasaa usoo jiidee kadib muxuu hayto saana usoo jiidee kadib saasaa leedahay waay u geli laayahay now waxaa qaldan aan umaleynayaa kandileede page cusub aa kusoo daro page cusub background samee tusaale background kanoo kale iska isticmaal kaas lacag waaye kanoo kale iska isticmaal so hadda markaa ku noqo elementiska frameka soo doona tusaale aawe frameka soo doona kii markii hore aad doorto frame mihiin miya tusaale frameka kala soo doorna kadib photoska taga sawirkaana rabaa inaa soo dhex geliyo mafahanti haa waa kana so frameka si u ekaayo oo sawirkaaga kugu ekaana sawirada daarteed qoraalada waxaa dhanaa isku agridhigana haddaa dhisaan cusubaa bilaabaysid oo kaleeto aartina dhisaan cusub bilaabaysid oo kale frameyada waxaaga dhisteed frameya sida loola tacaamulo waxaabaa isticmaal waaye waxaa loo isticmaalaa sawirka qaab kuu noqonayo inaa muxuu hayato soo frame kuu yahay oo sawirkan kuu noqon doonaa frame kale tusaale hadaad frame kale aan braaweyno frameska waa kuwana c l ayaa leedahay haddii aa aragtid muxuu hayato inaa ayaga dhan aragtid dhammaantooda oo kuwana intaa kooda arkaysaa tusaale kanoo kale soo qaadana fotosaa tago haddani tusaale kuwan oo kaleba soo qaata waakaasaa tusaale hadda waxaa ka dhigtay laptop ay dadku dhex jiraan oo kale taa ka dhigtay frameska marka saasay noqonayaan waxyaabaha yaryarka saasaa u diyaarsanaya daartid mafahanta qaybtaas elementiskana waxay quseedaa adiga waxyaabaha farframeka ee
graphics كودان arrowsكا and emojisكا وحياباس إنا كاليسا مفهنتين وحالا لوح عربتوا كاليسا أذيك وح أوباهنتي كحرنتاي إنا تقاني دوح أوباهنتي قفكو حوباني دبعوي يقانا إلمنتس كنا إنتا سيقا منيسا waxa soo gudbeynaa marka uploadka uploadka waxa waaye ina soo gelisid file ina soo xareysid oo ka soo xareysid computerkaaga hadaan ku wana ay ugu jiro marka arti marka file picture computerkaaga ugu jiro ina isticmaashid marka artid waxa leedahay upload files file shaada ayaa soo gashay soo gashaneysa kadib waxa ugu doona browserkaaga tusaale kan oo kale hadaa ku dhufto kan oo kale oo bina dhahaysa kadib oo kugu soo darsan doona وكسو درسنا معايا ميس على من سوال جيتان وكسو درسنا كدي بيكتر كاسو استعمال كرتا انتو او استعمال كرتا تسوال هذا كان مركو بعسمه واستعمال انو فيريا ايه انت او استعماله ايه استعمال او استعمال معنا بكمبيوتر كاغا وحكو جيرو انا انت انا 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 انت كيسيتت اي انت نقو قابان اسام فانتي video sa ken sekerta audio ken sekerta ani horo mu ken sun kuas image sibsan ken sa marke waxa tida ken sekerta oo rabtid ina waxa waaye to id design kaaga ay ka qayb galaan en upload kana ala se ku qabaneysa ma fahantay textiga qaybtan oo textiga usoo gudubno meeshan waxay ku qusaneysa wax alaal wixii qoraal ku saabsan oo kale ta ay ku qabaneysa een marka wax jiidaysid yani muuska la ku jiidaysid wax loo jiida caadi ahaan marka computerka Soomaali muuska san la qabana balka kor la qaadaysa taas ku wajidna marka textiga hada soo noqono qaybtan waxay qaabilsan tahay waxyaabaha textiga qusay textiga afarta nooc aragtida door karta nooc aragtida door karta far kala duwan meeshan way ku jirtaa qaar free iyo qaar oo bro ah labadaba fartaartida soo dooran karta meeshan dhan waxay qosaysaa wax alaal wixii far ah ma fahanteen fartaad meeshan ayaa iyadana ka maamulaneysa su'aala daarta fart inaka markaa soo geliso kale ta fartaan oo kale ta ina maxuu ay tan inig bedel oo bark inaad leedo control z taado tan kana rabina dilido kano kleto nig delete tusaaltan oo kale taarta ina maxuu ahaayeyto aa bedeshido kale waa dooranay le kidib waxa leedahay mahadsanida ka dhiganayna wixii dhan waa isku ekaadeen be okay delete may add page aska daano page inkaa kusoo darsanaysid halkaas waa dooran kartaa oo page aa kusoo darsan kartaa meeshan hoosana waa dooran kartaa oo add page waa dhihi kartaa ma fahanteen background is white correction maxaa hayto gas laakiin ma banana banana hakowda waa canva waxay markay ku qoran tahay micnidu waxay ka dhigan tahay yaani key way in bro way ay ka dhigan tahay text yada adan bedelina marka text marka aad inaad bedeshid double click la siinaysa click la siinaysa kadibna waxaa rtida ku qornay mahadsanid oo kale ku qoraani mahadsanid mahadsanid aan ku qoray markaa rti inaan kalarkeeda bedeshid oo kaleeto waxaa sameynay kalarkaasoo dooranay mafahanti nuuca rtida ka dhiganay marka tusaal madow adaa ka dhigo kale madow ku noqonaysa nooca artid saarta ula tacaamulaya daaweyn ka dhigaysid boqol hadaa ka dhigaysid hadaa itaali ka dhigaysid hadaa farta mataqaana aa yaryaraynaysid oo adhaysid si ii yaree iyo hadaa dhaysi ii weyne far ahaantiida hadaa bedelaysid oo leedahay yacni fartan dhanba maba rababo far nuuc kale iga dhigsa camal iga dhig hadaa artid inaad dhexda geysid daarti inaad geeska geysid meesaa kala tacaamula ma fahanteen hadaa rtid inaad listi ka dhigtid oo kale hadaa rtid inaad listi ka hal la wixii rta ka dhig sbace hadaa rtid inaad u dhex maro sbace ku dhex maraaya aa sheega hadaa rtid oo kalena skalskasid oo kale ama isku soo dhaweysid farta sidaa ula tacaamula effectiska waxaa waaye markay soo galayso farta si u soo galayso staylkeeda oo kale tan waxaa u ogolaanaya shadow iyo waxaasina u sameysa ma fahanteen
وسميني تن شادوي وحاس وسميني انيميشن كانيميت كان او وسمينا مركي مركي فرت سو حارينا سو حارون سو ام يعني مركي مقال كسو بخيس ام واخ كسو دا مقال سميني سو كل كسو بخيدو قابك وسو غليس ماركتي قابك استعمل ثالث سنه عمل وحواس عملوا انيميت كاسنا اوقسيا بكتير من كسو قلني حتى يعني ساس عمل نقد دورت التونيك حوالي معناها هدرتان سو قلتان كا دورت التونيك لو بحش ما اي اصو دورت عكس لو سو قرايا مركه فرتنا ساس اول التعامل فرت ارتدان دورنا بروجكت سكان وحي قونيسا ان محو هايتو وحيابي اسمي وح علال وحي اسمي سا كلي ساميشان او اديغا انت كو ديس انغريز انت كو قل دونان هدو تادي معناها اي كبخان كمبيوتر كا او كلي انت وا كهيل كرتا مركليتو دمانتود وا كوانا ديزاين فول raada waxa abuurta imageska yani waxa soo gelis waxaas dhan waa heli kartaan faante ee qaybtan photos ku waxay ka caawineysa marka artid inaan design create gareysid oo hada design bilowdo kaleeto ama picture reptina bedelito kaleeto waxay ka caawineysa ina macuum mahawahayto picture kasto inta ka seerji gareysto saalhan daya waxa rabtay ina bedelatid en waxa tagtaa template iska tag een template iska tag kadib waxa tiraahdaa food ka dooro food ka dooro food ka dooro so cunadaan arti ina bedelid soomaa ee tusaale in kanoo kale iska dooro so waxa rabaa inaan bedesho muxuu hayeeto oo soo socda كنا بدي شاربا صور كأنا اسكي بدي لاربا مركز صور كان حاربا انا كو بدي شو صور بريس انا كو بدي شاربا مركز الله اسلي من فوتوس كاتجاسا ان ماشا انا بحو كوري رايس او كاليتا كوري رايس او كوري كدي بصورة دا او قصي رايس كدن انت كاقصو بحدونا مفهنتين وحكر سمو بوجيدي ساما mis ana wax karsan dooran bo braawle way kanoo ku braawineyna tusaale kanoo kale taa soo qaadaneyna kadib waa ku bedelaney markay photos ka waxaasi ka caawinaya hadii aad mataqaana adiga picture oo computer ka ku jira aad isticmaalaynin oo isticmaalaysid picture kale oo diyaarsan oo inta ku jiro waa isticmaali kartaa halkaas ayaa xir jigreenaysa kadibna markuu ku soo baxo waa isticmaalaysa ma fahanteen qaybta dambe oo background ka aydan waxa ku qabaneysa page kala ku soo daro marka artid ina muxuu hayaa taa waxa background ka bedesho ka tusaale hada key ka soo qaad bakan aw design ki hore kan design ka ana raba ina background kiis ma biqan in background kiiga background meesha ku jiro ay raba ina isticmaal background ka artid oo free ah wa isticmaal ku isticmaal karta maxsan noqonaa kan marx waay نوع عرت مركو واستعمال كرتا باكجراوند كي اكي شي دا واستعمال كرتا ديزاين كاي باكجراوند كي ساي قيبتان قسيدا اما ديزاين كاي هاد بلو ام مخو اهايت اما كانفا وحاس اي كو قورنت هنا معنيد وخي كدغنت هاي وا برو اي كدغنت هاي دو ماركا دولو ديز و خو دونا هل دور وحاس كلا بخ عملو كو دي دونا يعني كانفا و برو كدي كو كانف قورنين كواس اي فري اه ما فهمتين marka background ka qaybsu waxa qabaneysa ina muxuu hayaa background ka design kaaga ah kama mushid nooc aad ka dhigatid backgroundada hatta waa muxuu hayaa waa sirji kareey karta background is all light ku saabsan oo kale daartid oo kale background in light eh oo kuwana inta kaaga soo baxayaan background ka background warqad eh daartid background oo muxuu hayaa studio camal eh daartid oo kale to salaad waa dheena studio studio I hope ina saa qoray mobile helay ina saa qaldan qoray malayn marka adi background kaartida halkaas ka sii jigareysanaysa ma fahanteen halkaas ayaana ka maamulaysa qaybta abiska waa waxyaabo abis oo iyo waxyaabo oo kalkaleeto waa laakiin qaybta ugu muhiimsan intaan ay ahayd inta markii la imaado waxaan waxay ku sameeyay maxaa la edit timing-ka inta saac muxuu hayaato pages-kaaga oo muxuu hayaato edit-kood ku jiro wax saacamaal ku sameeyaysa ma fahanteen marka qayba ugu muhiimsan waa intaas marka sameeyaysid picture ama flyer ama profile ama logo waxaas dhan waa isku mid
fiidiyowga waa lagu edit kareeyaa, ayadana fiidiyowyaasha waa lagu edit kareeyaa hal mar fiidiyo hadaa ku tuso kaleeto. Waxaa u soo noqday homeka, u soo noqday now create design aan socday. Create design tusaale oo kaleeto waxaa rabaa intro video, waxaa rabaa intro Instagram ku dhagan yahay ay in hadda qoraba wuxuu ii soo qoraa YouTube intro ka qoraa tusaale YouTube intro okana. So design kaas aa soo doortay video halkaas ku saabsan artaa mujeedo hadda size waa lagu weynay qaybti markuu ka weyn yahay meeshaan. Waxaa design kaas soo doortay size kiisa lagu diyaarinaa markasta. YouTube intro waa kuwana mid kaarti ka dooro YouTube subscribe daad dooranaysid YouTube muxuu ahaa thanks for watching aan tusaale ahaan dooranayna oo kuwana fiidiyoda thanks for watching-ka intii ku diyaarsan yihiin qaar kaarti mid kaarti ka soo dooranay tusaale kan oo kaleetaa dooranayna hadda waa kana thanks for watching. Canva ku jirto waa lacag waay canbro waay. Remove photo mark and that ready wuxuu ku dhahayaa remove photo mark tusaale hadaan muxuu ahaa brawe yani wuxuu ku leeyahay gada camal uu ku leeyahay datra wax sima laakiin waxaan waa bedeli kartaa waa kumaasan tahay daawashadaada oo kale inta ka dhiganaa daawashada la kariyana adisa uba bedelani markay soo galeyso backgroundka daartid waa bedeli kartaa backgroundkaaga tagaysaa kadib midka doontid ka dooranaysaa fiidiyoyadana eegana saasaa loola tacaamulaa mafahantiin. Tusaale backgroundkaana dooranaa kan dhama birbibo backgroundkaana doortay amase kana dooranaa lightka camal ee adi midka artida dooranay markaa fiidiyo kale kusoo dareysa marka waxaa leedahay fiidiyo kale igu soo daraa dhehe fiidiyo kale araba designska ku noqoneed fiidiyoga kalaaritida kusoo darsanay tusaale kan oo kale kusoo daraa hadane marka kan markuu soo galayo waxyaabaha qaar ka mid a thanks for watching sawirkaa soo socda weli waxyara sugeynaa bismillah kan culays badanaa wuu dheer yahaa umaleynaa bismillah iyo 8 daqiiqo waaye 8 daqiiqo dhan waaye kan muuqaalada markaad sameynaysa saanaa ugu sameynay muuqaalka aragtid siyaasa muxuu ahaa u maamulanay muuqaaladaada daqiiqadaha ay muuqaaladaada soconayaana intaa ka maamulay ayagana halkaas mujeedaa ka maamulay muuqaalkaaga dhammaantiisa intuu noqo doono intuu kaaga soo bixi doona labadu ayagoo la isku dara daartid inaad baraawisid muxuu ahaa tusa kugu soo baxay muuqaalkaaga intaadan la bixin kahor haddaad kaheshid downloada leedahay haddaada kaelina galowsa leedahay editka ku noqaa leedahay sidoo kale waxyaabaha ku tusaya wax ka mid a tusaale ahaan haddaa qaybtan dhammeedo kale inaad edit garaysid waxaad dhihi doontaa quful saar qaybtan waa ididka u dhameeyey yacni wax ma kaa halaaba haddii kaleeto waad kaa qaldami karaan qaybtan kale aa gudbaysaa qaybtan kale aa dhameysanaysaa waxaa lihi doontaa muxuu ahaayeeto xir kadib saasaa ku soconaya yacni midkaa dhameysid baa xir doontaa siyo kaaga qalqaldamin adugu calaa taxaal qaybtan dhammaantooda waxaas intaas ayuu ku saabsan yahay edit bejka. Waxaa rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen adoo ilaahi subxana watacaala idma oona fahanteen sida wax loogu edit gareeyo canva sida wax loo babedelo si sawirada loo bedelo si sawiraanta loo soo geliyo iyo dhammaan wix alaaliyo quseeyo qodobka saddexaadna halahan ayuu ku eg yahay. Haddeertana waxaa fiirinaynaa qaabta mobeelka sida loogu isticmaalo canva. Marka rabtid inaad taleefkaaga canva ku isticmaashid, kood hore waxaad tagaysaa play store-ka sida caadiyinka ababka lagala soo dego. Kadib waxaad qori doontaa canva, kadib halkaas ayay kala soo degi doontaa. Marka abka la soo degtid oo taleefkaaga kuu dhex imaado, kadib waxaad soo furi doontaa abka. Marka abka soo furtid, sidii oo laptop-ka camaleeto, waxaa kuusoo saari doonaa foomka yarka ahay oo ah inaad sign up gareysid. Saddex option oo kusii doonaa marka mid ah inaad Google-kaaga ku xirtid, inaad Facebook-kaaga ku xirtid, inaad email hadda soo gelisid. Marka midka aragtida ku xiranaysaa, marka soo gashid kadib oo soo sign up gareysid, home-ka ayuu ku keeni doonaa. Marka mobeelka la joogo, home-ka canva sidaan ayay u egtahay. Qaybtan hoose waa qaybta geeska xigta marka laptop-ka la joogo, waxaa ka helaysaa home-kii, template-iskii, wixii template-yo quseeyo, wixii project-is oo muxuu ahaayeeto oo hadeertan
oo dirta waxa asameysay ee hore u sameysay Canva Brogi Mini ugu waxyaabo dhan ayaa inta keleysa qaybta korone ee qaybta korone waa meesha wax ka sii jigareysa leh design gaaribtid meesha ka sii jigareey lahayd qaybtaana template kale duwan ayaa kugu daadsan meeshii oo awl drop down uu lahaa maxuu ahaayay laptop ga kan drop down ma lahan soo markii intii ku daadsan yihiin faantin ee marka aad tidina design-kaaga bilowdid waxa sameeyneysa oo sirjigreeyneysa design-ka u baahan tahay markii aad rabtid inaad wax sirjigreysina labadaas button templates waa inuu ku saarnaata ee muxuu ahaa option-ka doornashaa waa inuu template ku saarnaada hadii kale waxa sirjigreeyneysa de project ku sirjigreysan tahay wixii aad hore u sameeyay ayuu ku dhex sirjigreey doonaa yaani templates ni meelaysin markaas waana templates ku aad doorta kadib ayaad wax qoreysaa wax design-ka rabtid inaad bilowdid وبعدين إن وقري سات سالة ده أنا هقرينا إنستغرام بوستي فيو كلاتو بورتريت كا أيا دورنينا كده بعكسي دونا تنبلي دي دي أرسن أكسينا يا وكو أنا أمرك ميد عصبة بلا بكرتا وكريت بلانك وميد هاد بلو كوانا وكوانا قار بيد إيه يقار محو هايتو فري إيه بو ميد كاربتا دورنا أمرك مفينتين sale kanoo kala soornaa misuurna doornaa fiinet ee edit page ku hadu ku keenaya ka badi marka edit page imaadid meeshaan waa meesha ka maamulaysid muxuu haayto in design-kaaga meesha ka maamulays waa meeshaan ugu horeyn marka artina background iska bedeshid waxaa dooranaysa ayda meesha madawga yani background-ka doornaa hadaa farta dooratid farta bisa ku dooranaysa laakiin hadaa background-ka doortid background-ka ku dooran maay hadaa artina bishii marka waxa leedahay replace aa leedahay iga bedela dhe ee marka xuqsiina option uu xuqsiina marka option iska mid kaarta ku bedelo waa option iska xuqsiina marka laptop ku lagu isticmaala code gallery-ga waa waxa hayto waxyaaba gallery-ga ku saabsan ina ku bedeli kartid sidoo kale to upload disk waxa way waxyaaba aad soo gelisay oo taleefka aad soo gelisay ina muxuu hayto aad ku bedeli kartid photos ku xaway ina sirjigree kartid in any sawir u baahan tahay oo meesha ka fog ku dhex jirna sirjigree kartid amaas aka soo qaadi kartid kadib aad ku bedeli kartid background-ka caadiga waxa way background iska ku diyaarsan Canva way soo marka mid kaartid waa dooranay labis waa ku dhufanay labis kadib caadi automatic uu suuqa bedel doona waa kana saanu ku bedel maaya fartana kliga siinay marka aad inaad bedeshid ma fahanteen ee mid kala daart inaad ku soo dirtid meeshan dhexdiida ee design-ka dhexdiisa daart inaad wax kale ku soo dirtid calaamadis buluug ah oo balaaska ah ayaa ku dhufanaysa kadib xaartida ku soo dari kartaa element ku soo dari kartaa sawir kala ku soo dari kartaa ee waxa ku soo dari kartaa text ku soo dari kartaa ee project iska wax kamid ka soo qaada kartaa ku soo dari kartaa mid cusub aan keen kartaa template cusub aan keen kartaa daartu waa kuna template in meesha ku diyaarsan yihiin ee product iski food iski public day iski waxaabi dhan waa kuna meesha ku diyaarsan yihiin birthday gi sale birthday iyo kala da doorno waxaa u soconaa oo rabnaa inaan aragno si sawirka u bedelnays kan oo kale iska dooro kan u koreeyo kadib markuu saan kugu soo baxo waa kana sawirka kan Canva waaye wuxuu ku leeyahay muxuu ahaayeeto mid kala doornayna wuxuu ku leeyahay in malbixi kartid because Canva wuxuu ku qorantahay micnaheedu waxaa waaye Canva Pro waaye oo lacag waa camal wax kala dooraneynaa tusaale Republic Day oo kala dooraneynaa Republic Day portrait lama hayaa la square oo ahaa midkii doorki oran laptopka dhex raadinayna oo maxaa raadinaa product iyo kale taa ku dhufanaynaa ay oo kuwana productis mid free aa raadinaynaa kan oo kala qorfaneena kadib marka aad tii sawirka inaad bedeshid sawirka aad rabtid inaad bedeshid waa kan ma waa asaga taabanaysa okay waxaan hadda dooran maayo waa qoraalka iyo waxaan waay sawirka oo meen saaran background uu yahay qofkan waa kana no background mu ahaan sawir caadi uu yahay asaga bedelina marka waxa aartida ku bedelnay marka aartida si bedeshid trip waa taabanay kadib replace ayaa dhaysa kadib wuxuu ku siinayaa marka option iska ku bedeli lahayd
ina photos tiktik muxuu hayto soo sir digri sawirka ku bedelayd ina upload iska waxa ku soo gelisay Canva mutaqaana ku bedelatid yana gallery ka baart photos kale ta kreedinina waxa ku baar leen saale sawir leerna mugtana kanu kala isgelinina sawir kartid le soo doornay kidib saw gelinaysa fartana waa doornay double click la siinay ee waxa artida ku qornay fantin وحارتيد أياك قرنيس هدارتين أي سي ديد قريسين انتا كي ديد قريني كلر كيدا سايس كيدا وحارتيد ميس أياك دورنيسا مركي موبايل لغو استعمال هايو سان أيا لو معمولا افكتيس مركي هارتيد يعني إنا شادو يوحاس اسميس دوك اللي طوا افكتيس كا انيميشن حتى ويلاد هاي انيميتو كنا مركي هارتي فرتسي اسو حرونو سي إنا سي كسو قلي سوين designka sportana sa maamule marka joogtid ee mobilka sanaya la maamula edit page ka iyo dhammaan wax la leeyahay fursad marka designka dhimisina adaartid inuu ska qaldo mino kale waa loo kreysa karta inta ku dhufanaysa kalo kale ee xir macnaa waa dhaw u dhimi designkiis so in hada ka fur ee marka ee marka aragtid ina marka dhameysid oo rabtid ma taqaan ina dhisankaaga la baxdo taleefkaaga geystid waxa ku dhufan doonta download kidib ma hayso waxa ka dooranaysa wax uu ku noqdoono hadaa aragtid ina sawir ka dhigtid hadaa aragtid ina muxuu hayaa png ka dhigtid hadaa aragtid ina muxuu hayaa waxa aad ka dhigtid een hadu wuxuu diidoyaa in fee inaan ka dhigo muxuu ahaa jibeeg sabto wuxuu diidaa mutaqaaniin farta ayaa waxay tahay muxuu ahaayto een animation ay tahay animation inaan ka qaado waa because video camal noqonay hadii animate la saaro far design eh yaani sawir ma laga dhigi karo animation ma oo ah way animation ki animate farto ay daran tahay right waa kana blog ee qormatay yani wixii aad dood noona ka dhigeena kadib markaan noon ka dhigtid farta yani wixii design kaliya noqonayaan oo animate ku ka qaad video di kala ahaan lahayn kadib meeshaasna waa ka download gareysan karta oo wuxuu ku leeyahay in design kaga lagu diyaarina kadibna gallery ga si trus lagu geeyo doona hadda oo dhameyna ama ku dhameeyo waxa ku dhahaya oo lagu diyaariyo camal kadib gallerygaaga ayuu si turus kugu aadi doonaa hadda sii sheer garee wax camal ku leeyahay ka noqonaysa sidoo kale meeshaan ayadana waa ka download gareysan kartaa download adee meeshaan sidoo kale waxaa ka bedeli kartaa optionka sida marka camal haddaa ka dhigtid video ka dhigtid daarti inaa muxuu ahaa haddaa ka dhigtid png oo jpeg aa nicisid waxyaabahaas resolutionka quant qualityga waxaan meelahaasa ka babbixi kartaa laakiin kuwan waxaa loo ogoliya dadka kristo inay saaska iyo resolutionka waxyaabahaas inay muxuu ahaayto ay badbadsadaan dadka kristo lacagta la baxo maanaa calaamada jaalaha meeshay ka saaran tahay bruu camal waa waxaa ma isticmaali kartid laayo maxamed lacagt la baad download adi doonta kadibna sidii markii camal ee kale sidii kii hore camal oo kaleeto ayuu ku banaan kugu saari doona gallerygaaga ayuu si tuus kugu tegi doona folder kan folder dhaha samaysmi doona kadibna gallery ku dhex samaysmi doona kadibna halkaas ay designiska ku galayaan qaybti mobilkana intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa waxaa rajeynayaa dhammaan inaa fahanteen wahadii wixii ku saabsan Canva sida loogu isticmaali lahaa laptop iyo sida loogu isticmaali lahaa mobile insha allah saa waxa ka codsanaynaa muuqaalka like saartid sidoo kalena kanaalka subscribe saartid intaa kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.